waxaynu ku bilownay madaxweynihii hore ee soomaaliya shariif sheekh axmed oo shir jaraa'id ku qabtay muqdisho ayaa sheegay wadada ay madaxda dowladda ku socdaan inuu qarka u saaran yahay burburka dowladda sidoo kale waxa uu ka hadlay xayraadii shalay lagu sameeyey cali xasan cali ayaa faahfaahinaya warkan madaxweynihii hore ee soomaaliya sheekh shariif sheekh axmed oo shalay xanibaad lagu sameeyey diyaarad uu ka raaci lahaa garoonka diyaaradaha ee magaalada muqdisho xilli uu ku wajahnaa magaalada kismaayo oo lagu waday inuu uga qayb galo caleemasaarka madaxweynaha maamulka jubbaland ayaa waxa uu ka hadlay arrinkaasi kadib markii uu shir jaraa'id maanta warbaahinta u qabtay magaalada muqdisho sheekh shariif sheekh axmed madaxweynihii hore ee soomaaliya ayaa waxa uu sheegay inuusan aqbali karin in loo diido inuu ka duulo garoonka diyaaradaha ee magaalada muqdisho waxa uu sheegay in dowladda uu ka filaayay inay raaligelin ka bixiyaan qaladkii lagu sameeyey balse taasi beddelkeeda ay xanibaad ku sii saareen duulimaadyadii ka imaanayay magaalada kismaayo iyo kuwii aadayay taasna uu cambaareynayo ruux maraykanka yimiday ruux ka yimiday yurub oo leh 30 sano soo joogay inuu maalin walba sharciga garab maro arrintaas arrin la aqbali kara ma aha ninkii iska fadhiyey ama ilmihiisa u shaqaysanayay dal nabada ee marka dalka laysku hagaajiyey la yidhi kusoo dhowo waa lagu doortay ee garbaha laga istaagay maanta lagama aqbalayo inuu yidhaahdo garoonka kama bixi karto waxaan rabaa warkayga inuu cadaado ani garoonka waa laga reebi karaa laakiin hal shay laga reebi karaa waxa laga reebaa sharci sharciga ayaa ogol inaan kismaayo aado sharciga ayaa ogol inaan puntland aado sharciga ayaa ogol inaan aado meel kasta oo soomaaliya waxaan rabaa aan socdo qaraabo salaanaan aan socdo siyaasadaan u socdo islaan ari raacays hadday waado itiraa imaadan ku qancaa inaan u tegi karaa rabaa waxaan rabaa xuquuqdaas qof kasta soomaali inuu lahaa karo dowladda 24 saacood la soo dhaafay waxaan ka sugeynay inay ka garaabaan khaladkooda maxaa yeelay khaladka aniga layga galay waa khalad qof kasta oo muwaadin oo soomaali laga galay waxaan aad iyo aad uga xumahay cambaareynaa go'aanka saaka la soo saaray oo reer jubbaland lagu cunuqabatay waa dad soomaaliyeed xaqay u leeyihiin inay xilligoona doonaan safraan xilligay doonaan ay ka safraan muqdisho xilligay doonaan ay usoo safraan mataqaanaa muqdisho yimaadaan loo tago marka waxaan leenahay waa sharci darro waxa uu sheegay in madaxweynaha soomaaliya uu ka qayb galay caleemasaarkii madaxweynaha puntland balse uu diiday tan jubbaland welina aysan ogeyn waxay ku kala duwan yihiin labada doorasho puntland marka doorashada laga sameynayo doorashada yaa qabanqaabiyay dowladda dhexmaa qabanqaabisa mise reer puntland qabanqaabiyay maxay ku kala duwan yihiin puntland iyo jubbaland bal ii sheega labadooda sharciga u ogolaanaya inay doorasho qabanqaabiyaan doorashada say u dhacday waa laga hadli karaa laakiin labada maamul laba doorashay qabanqaabeen ay qabanqaabiyeen mid madaxweynuhu waa ka qayb galay waa tii puntland midna waa diiday su-aasha labaad waxa waaya xataa haddii dowladdu ay madmadow ka qabto habka ugu habboon oo loo xalli kara ma yahay habkan maxaa ka soo bixi kara tilaabaha khaldan oo dowladdu ay qaadayso waxaan rabaa marka inaan u laabto dowladda waxaa laga rabaa sharciga inay ixtiraamto cidda koowaad oo sharciga lagula xisaabtamaayo muwaadinka ma aha waa dowladda sharciga lagu doorto hadday ixtiraami weyso macnaheeda waxawaaya dowlad ma jirto inta jeer ee dowladdu ay garab martay sharcigana xisaab ma leh haddaa fiirisid mu'asasaadka dowladda ama institutionada dowladda ama hay-adaha dowladda ma qabtaan wixii loogu talagalay waxaan ka bilaabaynaa baarlamaanka baarlamaanka maanta awood ma uu leeyahay su-aashaas adinka idin weydiinaa soomaaliya inaa intoo fariisto si dimuqraadiya u shiro u doodo oo wax cilo taa soo saara awood ma uu leeyahay maya okay waxaan rabnaa inaan sheegno maxaa caddayna arrintaas sheegaya waxaa caddaynaya guddoomiye jawaari iyo dowladdu waa isqabteen in baarlamaanka la kontaroolo darteeda jawaari loo rido saas ma ogteen mise uma ogidin haddana dowladda joogta ama baarlamaanka jooga looma ogola inay shiraan oo qaraaraad qaataan dowladdan waa dowladdii aan ka sugaynay inay noo qabanqaabiso doorashooyinka soo socda haddaysan ogolaa karin in kismaayo la aado oo ama xaflad laga qayb galo ama loo safro aysan awood u lahayn inay sabarkaas la timaado maxay awood u leedahay dowladdan see loogu aamini karaa mustaqbalka soo socda madaxweynihii hore ee soomaaliya shariif sheekh axmed ayaa sheegay in wadada ay madaxda dowladda ku socdaan ay tahay hannaan qaldan oo keenayo in dowladda ay burburto balse aysan aqbali karin waxa ugu baaqay ummadda soomaaliyeed inay u istaagaan sidii qaranka loo badbaadin lahaa waxa uuna tilmaamay in sharcidarada siday u socoto ay dhici karaan waxyaabo aan la malaysan karin aniga waxaan ahaa qofka ugu badan oo lagu tuhmo dowladda inuu u jilcan yahay inuu u dhow yahay mararka qaar la yiraa xataa heshiisaa dhex maray ma aha sidaas aniga dowladda waxaan uga aamusnaay turid aan u turaaya maxaa yeelay waqti iga soo galay saaxiibo qaalihi aan ku waayey kuwaa ku dhaawacmay kuwaa xoolahooda ku waayey yacnii inay degdeg ama si khalada wax u halaabaan ma rabo marka aniga waxaan ku jiray dadka dhahaya dowladda 40 sanaa loo dhaaf dowladnimadaana waxay ku socotaa meel khaldan dadka soomaaliyeed waxaa lagama maarmaana inay intay isu yimaadaan tala yeeshaan aniga waxaa igu dhaca waxaa igu dhaca basiid waa waxaan ka tegi karo wax ka weyna hadlaysa waxaan arkaa dowladnimada soomaaliya dhumaysaan arkaa aniga si aysan taasi u dhicin dadka soomaaliyeed ee waxgaradka ay ugu horeeya xisaabta siyaasiga maamul goboleedyada aqoon-yahanada culamaa-udiinka dhallinyarada haweenka abwaanada cid walba oo waxgalaho soomaaliya aniga waxaan qabaa ha loo istaago qaranka sidii loo badbaadi lahaa
محايلة شرع الدردان سي أصعته وحان لما ليسنة نادع كرة تتكانوا كل قوة باسة بره يستعمى بحيا ماشي رباني آذايا عروفتو ذي آذايا تتكان ميلي آذا لهين وددكان إيا تتكلمين وانا ددك لو سو شغي ولو تاقنا دانو دين لفلي مركا آذي آذا وما سنتهين وحاوم لنا وركي قادين وعدي هاي وحكا لنا معاه وحان رباعينا وركي قعدال دولد وحي كسعتا هنان خلدان وكينا دولد دين وبر كما أقبالي كرنو محمد عبد الله فرما جاسو بورسيدي سواتو سودكي سواتو أنا مقعاب سو دلكان وحكا قلي أو رسوس مجران أساقا مستفيدة أساقا فايدست حسن علي خير هو سيدو كان أنا قد دلك وحبان قلي من أقول إنه برضو طريقه وكسو عضوها خلدان تهي حالينا استوب ماشي عجوكت ما دافي كرتي سو مالنا يسوتي موضوع madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayuu ahaa oo ka hadlay xayiraadii shirka lagu sameeyay isagoona sheegay wadada hadda ee madaxda dawladda wax ku wadaan inay tahay wada qarka u saaran burburka dawladda hay'adda dawladda hawada ee Soomaaliya waxay hakisay dhamaan duulimaadyadii magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose Axmed Tifo Xasan ayaa faahfaahinaya amarka soo baxay markale maamulka hay'adda dawladda hawada ee Soomaaliya ayaa lagu soo rogay diyaaradaha aada ama kuwa ka yimaada magaalada Kismaayo ee xarunta kumelgaarka ee maamulka Jubbaland hay'adda waxa ay ku dhawaaqday in la joojiyo diyaaradaha aada iyo kuwa ka yimaada garoonka magaalada Kismaayo muddo 3 maalin ku siman maamulka hawada ayaa ku wargeliyay shirkadaha diyaaradaha in la hakiyo duulimaadyadii tagi jiray Kismaayo laga bilaabo 23 bisha September oo maanta ilaa 26 bisha September waxaana muddadaasi la sheegay in wax duulimaad ah uusan ka dagi karin magaalada Kismaayo ee Jubbada Hoose. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in ay doonayaan ka hortaga in laga qayb galo caleemasaarka madaxweynaha maamulka Jubbaland ee dib loo doortay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe oo lagu wado in ay dhacdo caleemasaarkiisa 26 bishan oo ku eeg muddada hay'adda dawladda hawada ee Soomaaliya ay sheegtay in uusan ka dagi karin wax duulimaad ah. khilaaf ka dhex taagan dawladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa xogeysay maalmihii la soo dhaafay waxaana ka dhashay in si tartiib ah loo joojiyo dhammaan duulimaadyada tagi jiray ama kuwa ka imaan jiray magaalada Kismaayo iyadoo xusid ay mudan tahay in xiisadda ka dhalatay arrinta diyaaradaha magaalada Kismaayo maalintii shalay ahayd oo xiisad siyaasadeed ilaa hadda ay ka taagan tahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ururka daacish ayaa dagaalyahan cusub waxay ku soo bandhigeen buuraleyda gobolka bari ee Puntland rijaal abdi maxamed ayaa faahfaahinaya ururka la magacbaxay dawladda islaamka ee daacish ayaa soo bandhigay sawirada dagaalamayaal ku hubaysan qoryaha fufuud isla markaana ay sheegeen inay tobabar ku qaadanayaan xariyo ciidan oo ku yaala buuraleyda galgala ee dowlad goboleedka soomaaliyeed ee Puntland ururka ayaa ku baahiyay sawiradan barta ay ku leeyihiin internetka oo ay ku faafiyeen warkooda waxaana ay sheegeen in kooxdan cusub ay ka mid noqon doonaan daacishta ka hawlgasha Soomaaliya dagaalka kula jirta dawladda federaalka ee Soomaaliya waxay sheegeen in ciidankan cusub ay ku tababartaan xerada Daa'uud al-Soomaali oo ay ugu magac dareen tababara ciidan oo horey uga tirsanaa kooxda daacishta ka hawlgasha buuraleyda galgala ee gobolka bari ee Puntland dowladda Mareykanka ayaa dhawaan sheegtay inay sare u kacday dagaalamayaasha hubaysan ee ku biiraya ururka daacish ee ka hawlgala Soomaaliya wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in hadalka madaxweynihii hore ee Soomaaliya uu yahay mid dib u dhac horseedi kara Yuusuf Garaad Cumar wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa ka falceliyay qodobadii saameynta lahayd oo maanta jeediyay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed Shariif Sheekh Axmed ayuu sheegay in uu yahay madaxweyne hore isla markaasna dawladda laga doonayo in aysan dhayalsan hadalkiisa oo abuuri kara saameyn bulsho madaxweyne Shariif Sheekh Axmed waxaa hadalkiisa u arkaa mid dib u dhac horseedi kara oo aanay ahayn in la sahashado wax ma dhimi kara dad baale laakiin ma doonayo intaasi la isla gaaro mana ahan in la dhayalsado waxaana dawladda ku codsanaya ayuu yiri in hadalkiisa la dhageysto waxaana dawladda dhexe federaalka Soomaaliya ugu baaqay inay xaliso khilaafka cusub ee ka dhashay xayiraadii lagu sameeyay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed dhinaca kalena xisbiga uu hogaamiyay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku baaqay shir degdeg ah oo looga hadlaya xadgudubyada sharci oo ay sameeyaan madaxda dhexe ee dowladda Maxamed Cabdi Cali ayaa warkan inoo faahfaahinaya kadib markii xasaasiyad siyaasadeed uu kiciyay
hakadkii shalay lagu sameeyay ama xannibaadii lagu sameeyay diyaaradii Kismaayo u qaadi lahayd wabdi uu hoggaaminayo madaxweynahii hore ee dowladdii ku meelgaarka ahayd ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed waxa ay soo taraya dhinacyada siyaasadeed kuwa bulsho culimada u diinka iyo ganacsatada arintaas falguracan ku tilmaamaya xisbiga midowga nabadda iyo horumarka ee loo soo gaabiyo UPD oo hoggaaminayo madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka hadlay dhacdadaasi isaga oo fal xun ku tilmaamay waxana war qoraal ah oo xisbiga ka soo baxay lagu yiri waxaan ka digeynaa in hay'adaha qaranka ee bixiya adeegyada guud loo isticmaalo dana gaar ah oo aan waafaqsanayn dastuurka ku meel gaarka ah sida ku cad qodobka 33aad oo waajib yeelaya in go'aamada maamul ee dalka ay ahaadaan kuwo ku dhisan sharci maangal ah go'aan ka gaaristoodana loo maray hannaan caadil ah xisbigu wuxuu sidaa si la mid ah u cambaareynaya guud ahaan ku xadgudubka sharafta iyo karaamada muwaadin kasta gaar ahaan dadka tixgelinta iyo maamuuska qaran ku leh bulshada xuquuqdaas oo ay ku tunteen kuwii loo igmaday in ay ilaaliyaan oo awood dowladnimo ugu takrifalay si baalmarsan qodobka 20aad farqadiisa koowaad ee dastuurka oo ku waajibinaya madaxda hay'adaha qaranka dhowrista xuquuqda asaasiga ah ee muwaadiniinta xisbiga waxa uu sidoo kale cambaareynayaa ku xadgudubka xuquuqda asaasiga ah ee muwaadin kasta oo ka hor imaanaysa qodobka 20aad farqadiisa koowaad oo damaanad qaadaysa xurriyadda iyo ka qaybgalka iyo abaabulka kulamada iyo sidoo kale qodobka 22aad farqadiisa koowaad oo xaq siinaysa muwaadin kasta in si xur ah uu ugu dhex socon karo meel kasta oo dalka ka mid ah kana bixi karo xisbiga waxa uu hoosta ka xariiqayaa in dhacdadii shalay marqaati cad ay u tahay sida xukuumadda ay ugu tumanayso xurriyadaha lama taabtaanka ah ee dastuurka damaanad qaaday waxaanu xusuusinaynaa madaxda sare ee dalka in aan dib loogu dulqaadan karin caadeysiga ku xadgudubka dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla xisbiga waxa ugu dambeyn ku baaqaya ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay UPD in saamilayda siyaasadeed ay isugu yimaadaan shir degdeg ah oo looga tashanayo xadgudubyada ka dhanka ah xuquuqda aadanaha xuquuqda dastuuriga ah sidoo kale xisbiga waxa uu ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed in ay taageero dhan walba ah la garab istaagaan dadaalada loo geli doono samata bixinta dimuqraadiyadda curdunka ah ee dalkeenna ugu dambeyn dhegeystayaal 7 caruur ah ayaa geeriyootay ugu yaraan 57 kalena waa ay dhaawacmeen kadib markii maanta uu soo dumay iskuul ku yaala magaalada Nairobi ee dalka Kenya sida ay sheegeen saraakiisha dowladda dhismaha ayaa burburay wax yar uun kadib 7:00 subaxnimo markaas oo caruurta ay galayeen fasalladooda telefishinada gudaha ayaa muujinaya muuqaalada shaqaalaha gurmad ka degdega oo baaraya biraha shubka iyo dhagaxaanta burburka iskuulka isla markaasna marooyin cad ku sida meedadka lagu qaaday baabuurta gurmadka degdega isbitaalka Kenyatta ayaa goor dambe barta Twitter-ka waxa uu ku sheegay in 64 arday la keenay isbitaalka waxaana burburay dabaqa koowaad ee dhismaha iskuulka taas oo caruur badan go'doon halkaasii ay ku galeen hoostiisa